dhammaantiin hay'adaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore runtii farxad waxaa weyn waxaa ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabada runtii qiimaha badan ee uu soo qabanqaabiyey ururka saxufiinta Somaliland ee Soolja oo taariikh ahaan noqonaya ururka ugu faca weyn ama ugu da'da weyn ee ururada saxaafada, iyadoo ay jiraan ururo kale runtii oo haweenku ka mid yihiin runtii rool weyn ka soo qaatay. Aasaaskiisa hawl baa keentay runtii, baahi loo qabay baa keentay waqtigii aanu aasaasaynay 2002 baa bilownay. Runtii waqti hore oo marka horeysay way jirtay, waxaan ahaa markaa guddoomiyihii gudidii qabanqaabada odayaashii qaar baa runtii jooga. 2003 baan si rasmiya loo aasaasay ururka, waa ururka ilaa maanta, ilaa waqtigaan runtii keliya ee xidhiidhka u shaqaynayay ee isbeddel dimuqraadiya runtii u shaqaynayay. Taasina waa ka keentay runtii inuu noqdo urur taabagala oo in ka badan ilaa 5 ama 4 ay dhaahdee guddoomiye ay iska bedeleen. Anigu 2 jeer baan runtii guddoomiye noqday, oo kii koowaad iyo labaadkii 2005 baa runtii anigu, iyadoo waqtigii 1 sano uuni ay dhacday, 2 sano ayaa harsanta ayaan risaan gareeyay oo ka tegey oo ku wareejiyey guddoomiye maxamedkii markaa joogay. Ururku runtii dhib badan baa waqtigaa jirtay, duruuf fara badan buu runtii la soo dabaashay. Saxaafadda Soomaaliland oo laga yaabaa inay dadka qaar u qaataan inay maanta dhib badan tahay, waxaanu ku soo shaqaynay oon ku bilownay iyadoo qori weysito dadku wada hubaysan yahay. Qofka aad wax ka qortaa qori soo qaadanay, maanta xadhig iyo hebel baa yar caayid iyo waxyaaba noocaasa baynu runtii dacwadeennu ay u badan tahay, iyo maxkamadda laga soo dacwo dhib fara badan baa runtii maalintaa waxa laga qoro ama reer bay noqonaysay ama ciidan dhan ugu soo dudelay noqonaysa. Markaa runtii dhibaatadu way ka fara badnayd, laakiin ummadda Soomaaliland waxaynu baranay inaynu qalin ku sixin karno, inaynu hubka ku dhigi karno qalinka, oo aynu makarafoonka ku dhigi karno, oo aynu barnaamijyada aynu duubayno aynu ku dhigi karno, aynu ku dacaayadayn karno in qofku aanu qoriga ku xaraboon ee uu iska dhigo oo uu kaga fiican yahay isagoo qorisa. iyadoo waxaanu bilownay runtii xaafad aanay u gudbin dhibta dhacdaana ay u badan tahay, gaadhiba halkan laga qaaday iyadoo hubsan xaafadda kalena ay gaadhi kala qaadayada, in dhinacyadu ay iska warramaan oo warku isgaadho oo ka xagga joogiya ka xaggaa joogiya ka magaalo kala joogaan runtii warkoodii ay iska arkaan. Wax weyn bay runtii ka bedeshay, hubka dhigistii bay ka qayb qaadatay, nabadgelyadii iyo dhismaha qaranka iyo maamulka ayay ka qayb qaadatay, ugu dambeyntiina waxay ka qayb qaadatay inay toosiso maamulnadii kala dambeeyey. Dhib fara badan bay runtii may fududay, hawl fudud may ahayn. Saxfiinta dhib fara badan baa ka soo macay, xadhig badan baa runtii ka soo maray. Waxaan is leeyahay qofka ugu xadhigga badan baa tahay kolka la eego saxufiinta Soomaaliya. 400 habeen baa lagu jaay ku qaatay masla wuu cunay. Markaa waxaan umalaynayaa qof intaa ay ku dhacdo inaanu jirin baan umalaynaya. Way ka tiro yar tahay saxafiye fara badan oo dhibii ku soo gaadhay way jirtaa, laakiin waa fara badan. Markaa runtii dariiq badan bay arrintaasi jeexday inaynu xorriyad badan helno, inuu dalkeennu noqdo dal dimuqraadiya oo dadku ay si xor ah iyagoona cabsi qabin inay u hadli karaan. Waana inta aynu runtii dalalka geeska oo dhan badankeeda qofka Kenya laga reebo aynu leenahay. Markaa waxaan insha allahu kariim rajeynayaa tiro kooban baa la ahaa oo odayaal iyo dad waaweyn runtii ugu badan. Maanta waxay noo soo baxay boqolaalka dhalinyarta ee aqoonyahanka ee aynu u baahannahay inay mustaqbalka dalkeena runtii kaalinta koowaad ay ka galaan. Muhimaddu in maamulka la saxaawo wax waajiba inaynu toosinaa waa wax waajiba waxay naga khaldan, laakiin dalkeena inaynu gudumino qalinkeena iyo makarafoonkeena runtii waa wax saamaynay nagu naga lafteen, waa inu noloshaynu ka midnahay naga lafteen dadka
ومثلا صحافته دي قرد الرؤية اللي هو عمو سمية قرد الرؤية اللي هو الكشع يد اللفتين مرغانوتي كل هذا يكتو قلدات كاي سميسو وحلول بهاي هاي حكومة دولينا يدلقات ويانتو إن سفا شرعية لهم وحير كيدا صحافته روتي نور لكن مرغوبة قلدات بضبع كيدا بعد صحافة اللفتين أما قال كيدا أما بكرفو كيدا انت بلوتي كيدا بعد وهو وحيامه إنه لو هو هماجه نبت قليل وأنه نشيه هذه أي نمان تبعيدا كيف كشيك كيف هو قل وقلي أما عدو هلق الله أما عدك لها هلق الله ما يلاقي عدد السنة ورأيك كيف نكسي شيك كيف ساعة بلايا نحاول يرينا أما هو مكان قليل وحيامه حيث كيف صحافة تلمام يأي كمتان إن أي نلوهنا عيدا كين نلوه قبيالة كين نقرره كرفوف كين نقرره تاسلم تي وحوي بيس كين هدين النبات وينو هدين وحي نؤمنو أو أي نسورة سنة يوينو وح الله لي وحي نقول إن أنت يجي أما معارض نهانو أما محافظ نهانو لكن دون أي كجو رأوتي صحافة هنا حاجة أمنة أي لو توحد كين لو تمام يا إن الدكتور هذا يقول وحنا قرر كنا نسوق بدي ما جب هذا ناشنال عن إن الدكتور هو حماسي بجنا وحنا قدر إن المتلمعنا وعذبوا متكستان حقوله كنتي متلمعوا مرحلة أدي أدم كنتي وهم بليني يا أول كسرجة يمرحلة دي هي كلا دونا خاصة ما مرحلة أمر أكتر ما يكسر في الأركتر يقول كيما يفلت حلك حيا أن يأتي متوهم وأن يذلك يتوهم هذا يا أنت أيك الدنيا وحن الرجال مستقبل إلهي لك أورك يوم هذا على يصبح فيك يوم هذا هو بهت ومتك وجهه ومستقبل كيد السد يوم قصور مبتاه قف وحول البحر مثلا هل بقول أما نبكى هذا لها إنه قال أما مكرفون أعطوه ولا ضو كيف لها أما هلك مرقيس ما تعبوه ساحر نصطه هلك يودي بكرك ليس لا مرات المرات يد اللفتة قيبة كتهاي نفسك يضطه إلى يستجيستان أما أيس سحان مرك آدي أدب متوه بليليا وحلاه هاي أنت كوكو ليس تأوى مرمها شو تدعي بحنيان وانا حبليلنا سيد دالا الله هاي وانا نكوه بليليا وروحاني وبرضا كربا والسلام عليكم.